دوكسي لو ذكرنا يو قديمة دولتي هرو الصومالي حين جيد إلى بلاوي كوني سقال بغي تدبات يسديدي دفعتنا هذا كبر حيسا ودفعتي لواطنات سلو وجهدي من المغطى و دفعتي وجوه الرئيسي بربر كذب أيه كبر حضي لقصوا بلا بحيل لقاس دفعتي لواطنات أيه نعاوق على نجيب تيد هالكم فردنا مددس وحفلة يا سنة كستا عرضوا وسوي بدنا يسي سنة كان صدح بغل يصدون يشان عضي أيه كقل نجيب نيسا مر عرضوا أنت عن كبر من ويجرتي ولا عشان بغل يتضوارتنا أيه جارتي حيل لقان صدح بغل يصدون يشان عضي وقل نجيب نيا لما بقول يا تضوك من هي وويلن بقول يا لواتني يسدين ما قبله نقض ما ينه ما نقض الله سيد عرشين يو طلبوا صوت طبعي مدة بدل سوق ربتاجنا أو نقض خسارة وحنقيم كن نقض أن هدي عن شرنا شر ذا سكن دريقة عن سوء أفميرني وعن كل وين هاي رشين يانه إن عن كبير نضبط قطع kale ee waxbarashada sidoo kale ayna noqonin oo kaliya inaan tan dabaqad ka gudubno aan dabaqad u kale u gudubno kadibna dabaqadba ay dabaqad noo dhiibto inaga oo arday ah waxaanu qayb ka noqon doonaa garab istaaga waalidiinteena iyo inaan anfacno dalkeena iyo deegaankeena waxaan rabaa inaan u mahadceliyo damaan ardada qalin jabinaysa waa idin mahad celinaya ilaahay baa mahad leh waa idin mahad celinaya waxaan idin kula dardaarmayaa waxbarashada aad intaa soo wadeen waxaan idin ku dhiirigelinayaa inaad sii wadaaniin ilaa heerarka dambe ee heer jaamacadeed inaad sii wadaaniin tan oo aan isleeyahay qof kasta oo damiir ku jira waxay tahay wax waqti lagu lumiyo waxyaalaha ugu wanaagsan sababtoo waxaa waqti la siinayaa ama la dhiirigelinayaa ardaydii oo ah dadka aan isleenahay berri wax badan oo wanaagsan bay isbeddelkeeda qayb ka noqon doonaan haddii aan nahay bahda waxbarashada oo isku duuban waxaan u hambalyaynaynaa oo u duceynaynaa ardaydan quruxda badan oo maanta ka gudbaysa waxbarashadii heerka koowaad oo secondary waan ku faraxsanahay caawa dufcadii labaatanaad inaan maanta hortaagnahay waxaan idiin rajaynayaa guul badan waxaan idiin rajaynayaa inaad maaragtaa waxbarashadiinna oo stagekii ku xigay kana aad u gudbaysaaneen inaad ka faa'iidaysan doontaan waxbarasho iyo awood badan aad gelin doontaan waqti fiican baa haysataaniin dadaal badan baa la idinka baahan yahay ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaad magaca iskuulka sida halkan ka ballanqaadaysan oo guddoomiyihiin uu ka ballanqaadeen aad wax badan reebi doontaan marxaladda iskoolka oo la maro oo 12 sano ah waa marxalad aan sahlanayn waqti badan baa ku baxa juhdi baa ku baxa dhaqaalaa gala miradhal fiican baa ka soo baxa si fiican waxaan u dhagaystay khudbadda uu jeediyey guddoomiyuhu waxaan aad ugu bogay waxay ahayd in iskoolka drop out-ku uu yar yahay ardada yar oo ka baxdana ama u wareegsata iskoollo kale aysan ahayn arday isaga tagta waxbarashadii tan kale oo aan rabo waxa weeye iskoolka gambool aan caawa aad iyo aad ugu taageerayo waa gender balancigi oo la adkeeyey dhalinyaradii halkan timi wiil iyo gabar wiil iyo gabar bay ahaydo maasha allah gabdho badan baan waxaan leeyahay iyo dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay waxaan u hambalyeynayaa waalidiintood waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay ardadaaseyto maanta meeshay marayaan waxaan leenahay jazaakallah ilaahay gacan aan ka siiyo kullu makaan lahu maqaal baa la yidhi meeshaan waa meel farxadeed sidaa uu sheegay wasiirku geel laba jir soo wada mar baa la yidhi halkan aad joogtaan maanta dadka halka fadhiya oo dhan mas-uuliyiinta ahay way soo wada mareen dareenka aad dareemaysaan iyo qiimaha idin leedahay waa fahamsannahay waxaan idin leenahay hambalyo waxaan idin leenahay
ilaahay subxaanahu watacaala idinku guuleeyay imtixaanka. Dabcan imtixaanka weli lama soo saarin, laakiin waxaan idiin ducaynaynaa in ilaahay subxaanahu watacaala idinku wada guuleeyo. Sharaf weyn ayay runtii noo tahay aniga iyo madaxda kale oo halkan joogna oo caawa xafladan qiimaha badan, farxadda iyo raynraynta leh ee qalinjabinta idinkala soo qayb gashay, runtii farxad bay noo tahay. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan si weyn ugu mahadnaqo maamule mahad, macallimiinta, ardayda iyo ardayda waalidiintooda, ka soo qayb qaato, ka soo dhisay dhinaca waxbarashada.